فيسكا تشامبيون كادان هاي ان ادي ادبانو وغفر حسن سيدا ما ملدا ديشن تو صوتو هادين دبو ملع سنو مركي اينو بلونا يمكا يعني وحوين بايسكا بدلي at the same time ميديا يوم حيدي دل كوردانا لابو حباي مكوان لغا برتي انكا سيدا تكوران تشي بيل تشيغا تشي بيل تشيغا والا برتي مامل دادتشي تنوى اللي سوف فهمي يا والا برتي تاس ايا انك الشرف وانو اهدان هاي حفيسكا تشامبيانكا ان هاوشا مان تالكنا اينو تشوغنا كل يو حويان هاولا اينو ليغين بقبان شرني سنة كيبا لبشير marka sanadkan 2019 ka waxaynu u jeedadeen halkan isku gunay midna wal wasaaradda caafimaadku no goonay inuu qabsan jirto wasaaradda in waxbarashadu no goonay u qabsan jirtay maanta laakiin alxamdulillaah halkan ay isku wadanay midna si basaraaxa loo ogaado labada wasaaradood waxa ka socday dawladda hoose ka hayso in u jeedadeen isku gunay midna waxa weeyaan tiis xog wareysiga ahayd sanadkii 19 maxay noo qabsomay maxay hadana challenge in inaga hor yimiday maxay intii blanka aynu gashanay lafteeda een maxay haydeenay aynu dhaafinay lafteeda meel qaar kood ba dhaafiyay een ujeedada ugu weyn ee marka maanta aynu joognay waa taas kullay dawladda hoose waxaynu ka dhageysan doonaa presentationo aynu jeedinayaan sanadka 19ka ama 6 bilood ee u dambeeyay waxay qabteen aad waxaan ugu faraxsanahay maanta GLBG iyo maamulka dadashintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xilligii la bilaabay maanta halku marayo inay meel lagu faanato degma ahaan adaan aanu afkeedu ku hadlaya degmada Burco wixii aanu soo qabanayna prestige-kiina insha Allah bismillah gare markay gaadhabaano ayaanu midmidu sheegi laakiin wax lagu faano oo maanta qarankani ku faaro degmadeena ku faanto baanu runtii gaarsiinay maantana wax halka ka cadeynaya een codsiga ka horba qorshaha ayaga yahay codsiga ka hor een shiciiro markii horeba qorshaha ayaga haydana laba laabno marka budgetkii ku jiray ee sanadkii hore aanu kaga qayb galay waanu laba laabayna ku darimayno rubuc iyo in dhawtoon waa laba laabayna to si guud waxaan jeclaa inaan u hambalyeyno labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka dalkeenu de nidaamka maamulka dadajinta abaynu qaadanay wasaaradahana waa lagu tijaabinayay marka inay labadii wasaaradood ay ugu horeeyeen han daran beersan waxa weeye go'aan qaata inay adeegyada dadajiyaan iyo commitment code waan ku hambalyeyna anagu ka degmaahan lacag 70,000 baan ku bilownay sanadkii labaad lacag 120,000 baan ka dhignay sanadka aynu hadda qorsheynaa lacag 220,000 ayaanu ka dhignay marka waxbarashada tusaale soo qaato caafimaadko kale waa sanadkii labaad buu noo noqonayaa kan aan gelinaa 100,000 doolar baanu ku bilownay maantana 210,000 baan budget gareynay runtii waxa weeye waa in waxa weeye baahiyaha aasaasiga ah inay koow ka yihiin caafimaadka iyo waxbarashadu iyo ka degmaahan inaanu rabno inaan isbeddel togan isbeddel positive inaan ka sameyno adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu u hayno hakiisa waxa weeye waxa badan population ka maadaama population ku badan yahay dhaqaalaha iyadoo la eegayo sababaha dib ugu dhacday taas ay ahayd runtii imika waxbarashada iyo ya caafimaadka waan ku kala horeynay midna sanad iyo waxyaabo aan ku jirnaa midna waxaan ku jirnaa dhow bilood runtii wax la qaban karo oo la taaban karo ayaanu ka qabanay iyadoo ah ku jiristaasi dhinaca marka guud ahaan la isleego qaybta ay ka qaadatay UNICEF wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta ay ka wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ay ka qaateen balse dawlad hoose ahaan intaaba way ku jirtay oo shaqaale hoosaadka waxay bixinaysay muddo dheer oo 6-9 sanadood ah iyadoo dawladda hoose kaliyeed ku ahayd waqtiga runtii waxaan doonayaa in hal qodob dib loo eego oo ah maadaama hakiisa population-kaygu aad u badan yahay annaguna dhaqaale intii aanu kordhin karnay aanu kordhino in marka la sameynayo in xagga la eego haday tahay UNICEF haday tahay dawladda dhexe in dhaqaalaha maadaama iskuuladu ay ka tiro badan yihiin population-ka awoodood
oo imika intaan wax ka qabanay sanadka aan wadnay ay tahay kuwi magaalada gudaheega isla sanadkan aan kuwi magaalada gudaheega ka qabanayno 54kii waxaanu dhameeynay 12 school wasaaradda caafimaadkan aad baan iyagana ugu mahadnaqayaayo inay sanadkan iyaguna ku dareen miisaaniyada inay laba xarumood oo caafimaad ama saddex xarumood inay ka sameeyaan kiisa waxaan halkan ka soo jeedin lahaa in dib loo eego arinta oo dhaqaalaha lagu bixinayo maadaama anaguna aan koordinay laakiin baahida taalaha kiisa ay badan tahay waxbarashada hadeen si gaar u eegno sanadkan wax badan baa runtii ka qabsomay iskuulo fara badan baa runtii la dayactiray qaar baa dhismaha lagu kordhiyey macallimiin baa markaa gunooyin iyo mushaarar kala duwan la siiyey waxyaalo fara badan oo tayada waxbarashada ka shaqeynaya iskuulada laga qabtay marka maayarada runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarada barnaamijkan uu ka howlgalo degmooyinkooda burco berbera gebiley hargeysa iyo booramaba dhammaantood runtii si fiican bay barnaamijka uga qayb qaateen keliya waxaan maayarada jecel inaan ka codsano waxyaalaha la qabanayo shaqada la qabanayo in xagga tayada markasta laga eego waxaan qabaynaa tayada waxbarashada waxma ka bedelaysa haddayna u noqoto inaan class dhisno inaan macalin guno siino labada keeba tayada waxbarashada wax ka bedelaya inaan qorshaha markaa maadaama labada cishee soo socotana qorshihii 2020 kala sameynayo inaan aad iyo aad uga taxadarno haddaynu u baahnayn tababar macalimiin sameyno inaan kalaaska dayactirna inaa muhiimsan mase tababarka macalimiinta inaa muhiimsan oo tayada waxbarashada ka qayb qaadanaya sanadkan wasaaradda anagu waxaan ku dhawaaqnayn tartanadii kubadda cagta iyo kuwii kadiska iyo kuwii kale marka halabuurka la qabto kuwii kubadda cagta marka Hargeysa ka bilaabmeen gobollo kale ka bilaabmeen oo burco kale ka bilaabmeen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka isna maayarka Gibiley oo isna ballan qaaday inay toddobaadkan bilaabayaan maayarka Berbera Shalabaan isna kulanay oo ay una toddobaadka ku xiga inagoo ka eegayna xagga isdhexgalka iyo la dagaalanka qabyaalada waxaa la sameyn doonaa kooxa isku dhafa oo Hargeysa oo kale waa la isku dhafayaa ama waxaa la isku dhafayaa marka Hargeysa iyo Gebiley iyo Berbera saddexdaas gobolo hal kooxa ayaa waxay la ciyaari doonaa marka koox kale oo saddexda gobol ee bariga si markaa isdhexgalkii iyo dhalinyarada marka aan u sameyno iyadana taas waxyaalaha noo qorsheysan marka teermka labaad aan sameyno laakiin teermkan koowaad waxbarashada dugsiyada sare form 4-kan iyo form 3-yada in loo qabto tartanadii kubadda cagta kadiskii baa isna bilaabmaya toddobaadkan bilaabmaya Hargeysa lagu bilaabaya si live uga baxaya marka idaacadda iyo TV-ga qaranka oo ardaydu tartamaysa oo su'aalihii la weydiinayo ayaa qof kasta guriga joogana xataa halka kala soconaya waxa kala fursad loo siinaya marka dadku inay telefoono soo diraan qofkii iskuul taageeraya inagoo si gaar ah dadka weli wana magac leh samayarado kale aan fursad siin doonay wasiirada inayguna kooxaha iskuulada kala taageeraan waa xiisayn in waxbarashadu u sameyno aan doonayna degmooyinka wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka dawladda dhexe iyo hay'adaha hay'adda UNICEF oo la shaqeynaysa labadooda saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenay horumarkaas waxaana kulli guubaabinaynaa in lagu sii dadaalka la sii kordhiyo oo qolo walba sidaa meeyaradu halka ugaga dhawaaqeen inay kordhinayaan qaybihii ay ku dareeyeen hay'adda UNICEF lafteedu inay iyaduna muujiso inay dadaal korinayso wixii weliba degmooyinku siday u kala liitaan iyo mudnaan loo siiyo in la soo gaadhsiiyo si ay isula socdaan aad iyo aad baan ugu kalsoonahay arrintaas inay mid midho dhal noqonayso and I'm very happy to hear now that the mayor the deputy mayor of Burawo is promising to increase the contribution of the district to the JPLG. I think that's a very good thing. As UNICEF, and I have heard the call for us to increase the contribution, we are looking at an opportunity to collaborate very closely with the municipalities, not only in education and health, but across all UNICEF programs, to in what we call the integrated service delivery.
at the community level. And I think, inshallah, in January, we'll be visiting all the districts to discuss closely with the districts how do we collaborate more with you in the area of our UNICEF programs, education, health, water and sanitation, child protection, and all the other nutrition and all the other programs. My role, but what do I say? Waxaan ku filinay waxaan ahayn buu qabtay aad buu wanaagsanaa maayirintu maayirka buru sheegayeen jayri magoolaha oo asaasada malaha ballanqaad ku qaaday sanadka maan samaynaya awlaha aad iyo aad buu badnaay kolka horta ninkaa waxaan leeyahay isaga ballankii aad qaaday ha ka noqon takala mid baan ka qosanaya oo keliya magaraansa magaalooyinku way kala dad badan yihiin xabiiska jaabiyaanka aad buu kala dad badan yihiin xagga bableshkana ha leego oo ha lagu qiimeeyo marka haddaanu soo noqday kormeerkii aanu soo marnay berber aanu ka bilownay maalintaa roob baa daayay wax badan muu qabtay ninkaa maayirka ka aheen berbera laakiin meel maanu wada marina laakiin qayb badan qaybo badan baanu marnay oo ay roobkii aanu mari karin weyn